Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Moha LT. Waxaan ku walaalownay ama aan ku saaxiibnay halkan channelkan Moha LT. Waxaan kusoo gudbiyaa waxyaalooyin badan oo qaarna inay qanciyaan qaarna aysan qancin. Waxaan jecelahay inaan horseed u noqdo tabinta taariikhaha Soomaaliya. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa oo awalna aan waday taariikhda Soomaaliya. Waxaan marinay jadwalka saddexaad oo ahaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan ku bilaabanayaa sida tani: dagaalkii 1977 ee Itoobiya. Soomaaliya waxay muddo dheer aaminsaneyd in xornimada aysan dhammaystirmin ilaa ay ka jireen gobollo Soomaaliyeed oo maqan, kuwaas oo ku dhex hoos jiray dowlado kale. Dareenkaas ayaa ugu dambeyn horseeday in mid ka mid ah dagaalkii ugu awoodda badnaa ee Afrika soo maray uu dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977. Wuxuu ku bilowday dhaqdhaqaaq jabhadeed oo xornimo u dirir ah oo markii dambe guulo la taaban karo kasoo horseeday, wuxuuna isku bedelay dagaalkaas mid caalami ah oo ay ka qayb galeen dowlado badan oo ay dagaalkii ayaa isku bedelay mid caalami ah oo ay ka qayb qaateen dowlado badan oo ay ka mid yihiin quwadihii adduunka ee ugu xooga badnaa. Duulaankii Soomaaliya ay ku qaaday gobolka Soomaali Galbeed wuxuu noqday dhandhamagaale oo la gaari waayay, balse intaas kaliya may aysan horseedin jabka, sida uu qabo Cali Cabdulle Fiixiye oo lagu leynaaso Cali Shucaac oo ka mid ahaa hogaamiyaashii jabhadda Soomaali Galbeed. Ciidanka waxaa ku jiray rag inqilaab maleegayay, ayuu yiri Cali Shucaac. Annagii nala kala qaybiyey madaxweynihii jabhadda Soomaali Galbeed. Ciidankii jabhadda ahaana waa la qaybiyey, reer baana loo kala saaray. Ciidanka xoogga laftiisa ayaa la sii qaybiyey. Dharbaaxo xun baa nagu dhacday, xaggana xabashidii baa na garaacaysa, dhanka kalena ciidankii xoogga dalka ayaa la jilaafeynayay, ayuu hadalka ku sii daray. Niman aan raalli ka ahayn in waddanka la qabto oo saraakiil Soomaali ah ayaa ragga xirxirayay. Rasaas markaan weydiisano biyo ayayna siinayeen, markaan biyo weydiisanana waxayna siinayeen rasaas, ayuu yiri Cali Shucaac. 5 arrimood oo aadan ka ogeyn 60 guurada xornimada Soomaaliya. Siduu ahaa dareenkii dadkii u soo jeeday habeenkii xornimada 60 sano kahor, xaguu Soomaaliya ka soo galaa dhulka shaqadarrada ah. Cali Shucaac wuxuu sheegay in isaga iyo hogaamiyaashii jabhadda lagu xiray xabsiga 20 jiro ee Baydhabo agtiisa ah, oo sidoo kalena la soo xiray odayaashii deegaanka. Wuxuuna intaas ku daray in sanad iyo badh kadib ay ogaadeen in ciidankii Soomaaliya ay dib uga soo baxeen deegaankii ballaarnaa ee ay dagaalka ku qabsadeen. Dad badan ayaa ku doodaya in jabkii dagaalkaas
ay dhashay in markii dambe horseeday burburka dowladnimo ee Soomaaliya, maadaama ay abuurmeen jabhado mid ku ah dowladii dhexe ee Soomaaliya. intaas ayaan kusoo koobaynaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray 1977 waxaana filayaa inaad ka haysatay warbixin buuxda oo ah mid aad kula fuduranaysa dagaalkaas. aad u mahadsantiin asxaabta qaaliga ah. waxaan iga codsaynaa channelka inaad subscribe noo saadhaan idinkoo ku faraxsan. waxaan filayaa dalalka dunida ah waxay dhiirigeliyaan dadka ka hadlaya taariikhdooda si jiilalka dambe ay u akhriyaan ama u bartaan